isku balansanaya marka waxaan rabaa anigu intaan taariikhda ka soo baaray waxaan ka soo balaabayaa qarnigii 19aad baan ha shashada garaac halkana ugu yeera abgaaliye habar gidir iyo reeraha isku dilay xamar war meeshan ama caasimada Soomaaliya noqon doonta ama yar waan iska guuri doonaa anigu ah xataa dadkayga meesha naga jooga ra'iisul wasaaraha kuxigeenka ra'iisul wasaarihii hore Mahdi ra'iisul wasaarahan Saalax adeer meeshan la isku haysto hawiye isku haysto dee hawiyeba meeshii isku dilaye meesha waa maxay noo yaala Soomaad garan xumarna kaale dadkii kala dhan saasa loo jiiray marka waxaan ka hadlayaa horta xamar yaale hadalku isma saarna hadalkana ag istaagi maayo kana sinaysan maayo si toos aan u sheegay runta sheegay anigu runta sheegay labada midna ma yaano hawiye ma yihi waan gartay waxa weeye horta xamar waxaan ka soo bilaabay qarnigii 19aad si wanaagsan ma lay maqlay horta misaalkaygu soo noqonay shaashada la garaaco ninkii Muuse Biixi oo magaraasa kaarayaal qaaday oo arrimahaas ilaa xaalada ciidda meesha geeyayna waa dul istaagi doonaa hadii Alla idmo muuqaalka ku ciyaadeys oo sii gudbiya laakiin waxaan rabaa inaan marka hore waajibka iska rido xamar yaale mawlido taariikhda ayaan dul istaagaya marka waxaan ka soo bilaabay qarnigii 19aad ninkii talyaaniga ahaa ee loo jiray Charles ee yimid halkan Jawhar iyo Muqdisho yimid horta xamar marka runta laga hadlayo waxa iska leh cida caanaha keenta cida xaabada keenta cida dhuxusha keenta cida keenta ee suuna sabab lay maqlay xamar waxa iska leh cida keenta magreysa ay muuska cida keenta xabxabka ama qaraha cida keenta cambuulada cambuulada lama keenay laakiin macnaha cida cambuulada magreysa ay ku suntan cida magreysa ay macasarada ee badana cuntada ku darsata xamar waxa iska leh war hadda maqliya hadda ma soo raasmaan lay maqliya xamar cida iska leh sheegaya xamar cida gaale war horta dhigista arada arin maliin meeshaas maliin horta meesha waa caasimada Soomaaliya meesha waxa mar walba waxaan kala qaadayaa municipality ama golaha deegaanka xamar waxa horta mar walba ka noqdo maayir meesha abgal nima kala laa abgal Ismaal ayaa horta meesha maayir ka noqda madaalahan imi ka jooga nawa waxa way abgal Ismaan waa kow xamar waxa iska leh ninka caanaha keena ninka keena xaabada ninka magrasa qaraha keena ninka keena cambuulada ninka macsarada keena waxa weeye cid walba inay jeebka ku qaadato maaha oo xamar nagaale oo mar walba la isku qabsado maaha maanta cidda xamar laba sheegaya mar dambe ayaa la isku qabsani mar dambe ayaa la maqlin unu kale qofku uu iman karaa xilliba uu soo gali karaa ama 1991 ha noqoto ama ha noqoto 1998 ha noqoto ama 2000 ha noqoto qofku xilliba uu iman karaa xamar laakiin anigu xamar miyaan leh xamar horta waa caasimada Soomaaliya dhinac marka laga eego de anigu deegaan meel aan ka deganahay fooqiyaan ku lahaa dhul baan ku lahaa inkastoo wixii la qaatay de reerka qaatayna waa sheegayaanu reerka dhulka ay qaatayna waa sheegaya way war xamar waxa iska leh allahumma balaghtu muqaalkina la gudbiyo xamar waxa iska leh oon dib loo warleew cid dambe la weydiinay xamar waxa iska leh horta marka hore waxa iska lahaa asal ahaan marka taariikhda la eegayo dadkii loo dhin jiray magaraansa ay banaadiriga jiidaleeda iyo dadka magaraansa shunguliga iyo dadka magaraansa ay loo dhin jiray taariikhdii Portugiiska ilaa Talyaaniga dadkii loo dhin jiray biyamaalka waxa soo dhan xamar iyaga markii hore la aan jiray laakiin deegaanka marka imika yaa iska leh xamar imikan ka hadlayna ajuraan uu ma jiraa waxa inaga daay waxba soo qorilay ajuraan iyo war imika marka meesha tagta Muqdisho yaad ugu tagaysaa waxa saa u taagtaagan are wiilka warreer qaldan waayadahay waayo war meesha waxa jooga imika niman abgaal la yiraahdo ayaa horta xamar iska leh abgaal waxa soo raaca baraadiriga habar gidir may maqlaysaan meel walba saas ay u gelaysaan meel walba wax rabtaan ayaa ciid iyo xoog ku gashaan war horta nin maani munaafiqi baati kun habar gidir leeyo runta barto runtaan u sheegayso waxa way dhageysta magaalada xamar wallahi been anigu ka hadli maayo munaafaqadna ma aqaano cid dalan oran maayo waa la wada leeyahay waxa ka baxa meesha lama wada laha meesha xamar haddaad cid u tagaysaan abgaal anigu abgaal dee ma taageero waaba karbaasha ma garato oo dee habar gidirta aan isku wanaagsanay anigu laakiin midaad ii sheegay oo hablaan iska naqaanaa badan oo waa iska fahmi kartaa waxa weeye meesha waxa magaraasa ay caanaha keena waa abgaal abgaal ba caanaha keena ogon yare nimanka la yiraahdo
قلمح قلمح مركز تاريخ ذا مباري اندرسي ان هيستوريكا إلا تي تليانيكي إلا إيو مقرأسي هورتو محمد وحا لونجري مقعيد هوري سبيانو سبيانا لونجري او مقرأسي لغا سوق آدي وحا مقعاسي لونجري كون وحا كهال ليا قرنقي قرنقي وحا كهال ليا نوغو طبناد كون يصدح مغلبان كهال ليا عيسورتي قرنقا كهال ليا ايمي كماه مركز دودان حمر ايه لسكوكا قبصدو مر والبو والسكو قبصدا والسوع ليا هبلا يسكو ديلا إما جوا عن دوري هبلني تيك توك استعالي شيء أو شو فلتر بي نو يستمعش له فلتر بي إن لله ورمش ولا قعي بوبي بوليس كورت وحكوك الديهين بوليس وحكوك الديهين إن هبلا بلا فلتر صوت دوبا وقال بوليس كوا حلو شيء هبلا هم كا قبنا إنسان ده هبلو ده رقبي لش كيستاني مش أنا قعي بيسان ما هي بوليس كان نكن يما يدوق مجالده وحكوك الدين مدالي وعم باريني هبلها مد مدوين نوكين تنحين والله هو الجرين وايس شن تيها بلاطة فرحية صونا هبلاي كلا هسهم هبلاي مراتي محيي هذا وحلوكو قاتي أو كلر كيد ويرى معقول نقضي معناها مركا كلر كيد اللي أجي جمدي لورنشري ورما وحي هيد ما شيخال بهيد محيي مي قبلنا محيي مجا لوسينا ها يس قف قاسة صغري قبلنا لوسينا اللي راهذو بين لما شيخو بين تمو رايسنا gabadh luusina la yiraahdo oo qabiilka ashraafa ayaa kalarkeedo qura ayaa sax waxa kala dhaw waa brank waxba kama jira waxa kala dhan siham magal mudugba inna lillahi war habar geebti madadooba a'udhu billahi minashida waxa weey aniga baba yaabay inna lillahi war boris waxay ku qaldeen hablaha bila filter yaa lagu soo duubi boris oo ma qlisan boris kan reer miyiga muqdisho jooga warni wax fahma rig waa weyn noqdo wax xariifin noqdo waxaan xariifnay ma waayay waxani hablaad noo keenaysaan oo bila filter la xataa wax yar aanay moobilka lagu duubay xataa waxa siri waa 33 tan bar malaynay ama moobilka lagu malaynay ama moobilka waxa ka xumaan taasiman u diraya hablahaas la qabtay sawirka ma soo saarayne subhanallah sawir soo saar kula way marka muqdisho horta garta aniga maanta gooynay war muqdisho waxa iska leh nimanka la yiraahdo abgal waxa soo raaca nimanka banaadir la yiraahdo waa iyadoo imika la yiraahdo hargeysa waxa wada leh ciidan galay saad muuse waa been waxa hargeysa waxa sida loo ogyahay in ciidan galay hargeysa uu leeyahay ayaan aniguna ogahay muqdisho in abgal ka doobiyaan oo ay leeyihiin soomaadgar nimanka habar gidir way degayeen meesha oo taas de been ma saameyn uu ku leeyahay guriyo badan oo anagu aan lahayna way ku jiraan habar gidiray fooqii ugu dheeraa iyo fooqaqan ay ku jirtaan iyagu meelahan ay ku jirtaan horta dhul anagu aan leedahay weeyeen ilmaad real haday tolima jirto ir Soomaaliya shay jirteen ay run yihiin noo soo celiya dhulkayga iyo dabaqyada ay ku jirtaan noo soo celiya hada wax isku falaysan way habar gidir baan laadiyay waxad moodaani oo meesha saameyn bi ku leeyin nima kare imika abgaalka magaalada iska leh dadka ma dulmiyo guriyahooda ma qaato heerka guriyaha qaata ma taqaanaay fooqi ugu dheeraa macayiri ee qaati ma taqaan waa habar gidi waa nimanka meesha magaraas wax ka dhibaateeya nimanka dadka oo dhan qabacda iyo indhacadeynta iyo halkan unu kaale ee magaraas ku qabso ku qadimaysid waa nimankaas marka waxaan leeyahay war doodan muqdisho sanadkiiba 3 jeer bay soo noqotaa iyo 4 jeer war waxaan idin sheegayna niyo nimanka abgalba meesha iskale annagu hadaan cid la xiriireynana oo nimanka hadaan anigu xamar aan tagayna nimanka abgal Cismaan ayay laandheeraha ay ka doobiya ayaa la xiriiraya habarta laakiin habar gidir waxa weeye gal mudug iyo meelahay leeyeen gal mudug ba kamida maamul goboleedada reer walba maamul goboleedkiisa ha raajsado de meeshan waa caasimad baan ugu tiraahdeen meeshan waxa ku sheegteen in ay caasimad tahay dadkiina waxa weeye qof walba uu yaabay afku gacanta saaray wuxuu leeyahay war meeshan la isku haystaa maxayti meesha caasimad ma amarka marka meesha ma waxa tiraahdaan waa caasimada ummado dhan bay ka dhaxaysa ama aad caad u qaato oo ku soo qorta qabiilkiina abgal muqdisho iyagaale caasimad soomaaliyeed ma aha caasimada soomaaliya marka waa meel kale loo raa oo la wada leeyahay waa in loo raa hadda ma garatay galgaduud iyo mudug ayay degan yihiin sax waa kaas weey waa saas waa in kaas habar gidiray muqdisho waa u simanay labadeenu muqdisho marka arigu
aan habar gidir ku arko Muqdisho waxaan leeyahay meesha waa loo sameeyay aniga fooqayga waad ku jiri kartaa oo waxa weeye xoog waad ku haysan kartaa laakiin meesha waa la wada leeyay Soomaal garan deeyduhu waa dhul baan leedihin dad baa idin ka jooga meelahaas dabaqa ugu dheer dhowr dabaqo ugu dhaadheeraa meesha kula hayn idinka qasab ugu jira noo soo celiya dhulkayga iyo magaraansay iyo hantidayadii iyo magaraansa dabaqyadii noo soo celiya hadda ilaahay taqaana hadii kale ana waxa ka jari doonaa ku meelaha jooga Soomaal garan guri la xooga guri la xooga ayuu leeyahay guri la xooga guri la xooga ayuu leeyahay taas waa taas arimaha dagaalada xagan bariga iyo ninki Muuse Biixi baan gali doonaa marka waxaan leeyahay taariikh yar oo kooban ku soo gabagabeeyay arinta Muqdisho iyo waxaan la isku haysto iyo dadkan kale reer uqooyiga waxaan iyagu ma fahansanaa waxa isku oranayaan Muqdisho cad cad kale waa run cad cadku ilaahay jireen banaadirigu ama nimankan de xalwada sameeyay dadkan waa iska masaakiin reer Geysaha haday nahay dadkan ay isleenahay waxba ay leeyin war dadkan magaraasay banaadiriga iyo jareerta hataa jareerta lama siiyo matalaad kuma laha Muqdisho aniga waxa kule araba imika ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ka ahe reeraha qaar baan ra'iisul wasaaraha ku xigeen hataa ahay anuu ra'iisul wasaaraha ku xigeen ma ka yimid soo markii horena wareysid imika Saalax baa jooga Mahdi baa ka horreeyay Fuusiya ka horreeyay Buubaaba ka horreeyay meesha ra'iisul wasaaraha ku xigeenka waa boos in barnaan aniga laakiin raxan weyn waxba lagama siinayo jareer waxba lama siiyo dadkan cadcadka waxba lagama siiyo xuquuq kuma laha meesha xuquuq kuma laha meesha waxaa iska haysta maayarka imika waxaa haysta maayarka aan dhicin ma taqaanaa maayarka aan mar qura dhicin waa abgaal waa kii yuriisu loon jeeyay aan xaristay yuriisu sheekhaal maxay kii meesh sheekhaal badi soo qorisa warad dhageysta 4.5 baatiin horta anigu idmo oranayo 0.5 baatiin laakiin waxay ciilay dad ma lihidin deegaanna ma lihidin sheekhaali sheekhaali waa dadka masaakiin macnaha anigu markan sheekhaal ka hadlayo haddaad imika rabto inaad Muqdisho tagto qof sheekhaal ma oranaysa imagan geli oo macnaha magaalada deega waardiye dadka ma oranaysa wa meel haddaad Muqdisho u socoto abgaal baa laays abgaal cismaan ha war waa soo socdaayay deeg meesha magaalada iishada ilma dareen magaalada iishada habar gidirna magaalada way ku shidi karaan laakiin waa lagu xidhi karaa habar gidir imika dad ku halaysa tiraado habar gidiray oo arseed diyaala idinka hadii soo socdaayay deeg magaalada igu soo dhaweeyay waa laga yaabaa inay xagan garoonka iyo xaafadaha qaar ay kugu soo dhaweeyeen habar gidir laakiin waxa de meesha ka doobiyay doobi magaraasa doobtooda la arkayo ee meesha biyaha keena caanaha keena muuska keena magaalada waxa muuska keena caanaha keena ee dhuxusha keena war iska daa dhuxushay xaabada maca waxa keena shaashada la garaa toogi kale galiya maca waxa dhuxusha keena wallahi been ma gudoomiyaha koowaad waa murusade inna lillah war heedha de murusada marka halkay gudoomiye ka yimid marka inaad murusada isoo qoris midan ku sheegay war meesha gudoomiyaha ee duqa magaalada waayo duqa magaalada magaraasa Muqdisho waayo ma murusada ninkaas wuxuu soo qoraya okay ma murusada horta midaad ii sheegay murusada waa qabiil weyn weeyaan laakiin caanaha murusada ma keenaan dhuxusha ma keenaan muuska ma keenaan arab bixdan ma keenaan waxa ma keenaan murusade meesha abgaaliya waxa iska labaad ku dhig Muqdisho wallahi cid kale ma laha waa been waa la wada leeyahay waxa waxa iska daay horta meesha waa caasimadda Soomaaliya abgaal laakiin mid ay ku wanaagsan daris wanaag abgaal weyn leey waa nima lagu dhex noolaan karo haddii imika meesha tagto koorana maayaan adigu qaldan baa tirir uqooyi baa tahay ayn kanaad ugu sameysay macnaha iyadoo meelaha laga caayo leey waa qadaad weyn haddana Muqdisho hadda tagto wallahi si ku eegi maayeen badan nimankaasi waa la dheerayaal abo cambuulada iska moofaysay kulay iska moofayso waxay ku keenayaan muxuu ahaayay ii soo xusuusta waxan cambuulay cambuulo iyo baasha macasarada waa reerka aan la yaabay waa reerka isku dhaxdaraya muus waxa la isku dhaxdaraya dhageysta waa yaabar waxa la isku dhaxdaraya warshadada la garaaco dagaalkii baan galiya bariga waxa la isku dhaxdaraya muus waa kow muus iyo waxa la isku dhaxdaraya cambuulo waxaa la isku dhaxdaraya baasta xataa wan arkay maalintii mise wuxuu waa hilib war waxaan arkay cunto malaayiin la 8 cunto ka kooban waligaa ma arkay maxoog baa lagu daraya waxa lagu daraya macsara lagu daraya waxa lagu daraya Allahumma salli ala Muhammad muus baa lagu jarjaraya hadana furin baa lagu sii dul googeynaya
هدنا مرقبا لغو دريا هدنا هيلب غوغان با لغو دريا هدنا باستا لغو دريا وحان اسم الله ابقالو وحان اسم الله اولا محروق با لغو سيد حضري ما لنين اي معسومين واياب عمتدا هرت قفو دمير بنغني دمير انت اسو الله اللي كان والله مقدو شاهدات جوكتو دمير عمل واد ناحي ساو حان نغني ساو ذا اوود وذا اوود با نغني ساو ميك ابقالك ما دارك تنكو انت اسو اللي بلا البلشاوي ما عرفت انت اسو تنكو اللي انت اسو معناها دكدو انت اسو كله كارسه ما دخل انت اسو كله كاني لاك ديس لاك ديس انت اسو نقولي انت اسو نقولي اما انت اسو نقولي دوت كنت اسو كله كاني وحال وا عنتده وين عنت فيتامين كو كبتاي او ديغرنا لو سي دول دري وا باستا وا ديغر وا موس وحا ويه وا براندو وحا ويه وا مخوك وا معصر تيكا لمحي موسكا دوشا لاغا دريو سدا لو ريدقيو انا لله ساس لي ساس ساسا جبي لو حفجين سا لو قادو اي سا لو حفجين ساس لي ساس